mashruuca dhismaha wadada ceergaabo iyo burco oo ah mashruuc weyn oo halbowle ah isla markaasina ah mashruuca ugu weyn ee xukuumadda Soomaaliland ka waday gobolka Sanaag ayaa hadda mashruucaasi waxa uu galay wejigii gabagabada ahaa waxaana ahaa wadada dhismahaasi oo si habsami leh u soconayay muddooyinkii ugu dambeeyey oo hadda galay isla markaasina keliya u hadhay xaalxaalkii dhismaha wadadaasi dooxa dad dheer oo ah doox weyn oo ka mid ah jidka dhismaha wadada ceergaabo iyo burco ayaa ay ka socotay shaqada ugu culus iyo dadaalada gabagabeynta dhismaha wadadaasi waxaana halkaasi ku sugnaa injineerada iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee mashruucaasi Hindi Aadan Mire oo ah mas-uulka deegaanka Hereri Sagaala waxa uu sheegay shaqaalahan ee kulli wadada ceergaabo wayna soo gaareen wadadina kulli waa kuwan isku xiray dow maatintiina waxaan leeyahay dadkana dee waa aragtaan wadada dee waxaana ku soo darsada dadka waa iska taagnaanin gobolka Saraar ilaa iska taagnaanin wax ku darsada dee dad baa halkan ayaa dee jiro shaqaalahan dee waa shaqaalaha aragtaan dadku waxba la taraa injineer Xuseen Maxamed Cumar Yaabe oo ah injineerka guud ee mashruuca dhismaha wadada Burco iyo Ceergaabo waxa uu sheegay waqtigu waa adag yahay shaqaaluhu waxay u dhabar adeegeen inay wadadaasi sidoo u dhameystiri lahaayeen riyadaa u rumayn lahaayeen riyadaas oo ah tii in badan madaxweynihii hore uu ku hamiyey sidoo u dhameystiri lahaa uu ka daba qaaday madaxweynaha qaranka Muuse Bihi oo ay daandihinayaan wasiirka Cabdullaahi Abubakar wasiirkeega iyo maareeyaha waxaan leenahay kulley waxa weeyaan codadaas dil ilaada gacan baan ku qarinayaa iftiinkeyga cidna ku qarin mayso waxa weeyaan waxaad arkaysaan wadadii inay naga soo afkooday carakadeedii iminkana waxaa isku xirmay carakawadii ka timid Burco iyo tii ka timiday wadada qaybti ka timiday Ceergaabo waana halkay iskaga xirantay wadadiina halkaas ayay carakawadeedii nagaga soo afkooday waana alxamdulilah injineer Khadar Gaaxnuug iyo Maxamuud Tubhaye oo ah mas-uuliyiinta gacanta ku haya shaqadan culus ee halkaasi ka socotay waxay geestooda yidhaahdeen gaar ahaan waxaan aad u sii salaamayaa shaqaalaha mashruuca ee ku dadaalay inay isku xidhaanto wadadii Ceergaabo Burco oo muddo badan ka socotay maanta waa gabagabo waad aragtaan waxaanu joognaa waa dooxii daadheere ayay maantana aanu taaganahay layerkii labaad ayaa halka iyaduna maanta iskaga xidhmay aad iyo aadna waxaan u hambalyeelayaa shaqaale weynaha har iyo habeenba halkan aad iyo aadka uga shaqeynaya wasiirka Cabdullaahi Abubakar oo isaguna mar kasta heegan ugu taagan sidii ay wadadaasu ay u xidhmi lahayd maanta waa maalin taariikhiya halkan aynu joognaa waa dooxii daadheere waxa weeye waa isku xidhkii labadii qaybood ee midna ay kasoo socotay xagga Ceergaabo midna ay xagga Burco kasoo socotay insha allahna waa gabagabo waa taa gabagabadeedii aynu joogno maanta injineer Cabdishakuur oo ah injineer ay isaga iyo koox kale oo injineer ahi u socdeen kormeerka dhismaha wadada waxa uu yidhi geestiisa marka anagu qaybta kormeerkaanay hadduu ilaahay idmo shaqadana kolba sidii ay u socoto daily report iyo weekly report iyo monthly report ba waan kula socosiinaa maamulkayga xukuumadda Soomaaliland ee uu hoggaamiyo madaxweyne Muuse Bihi Cabdi gaar ahaan wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Soomaaliland oo uu hoggaaminayo wasiir Cabdullaahi Abubakar Cismaan ayaa dhismaha mashruucani u hagar baxay maxamed cabdi barre hoon cable tv